horumarka tiknoolajiyada iyo in dadkeena noqdaan qaar la jaan qaada kacaanka tiknoolajiyada dunida ka jira. Tala Soomaahan waxaan u malaynayaa inaan la isku haysanin markhaati ka nahay inay tahay hormoodka tiknoolajiyadeed ee geeska Afrika ama mararka qaar lagu sheegay Afrika oo dhanba inay mararka qaar ay Tala Soom ku soo qaadatay jaaysado lagu abaalmarinayo kaalinta ay kaga jirto hormoodka tiknoolajiyadeed ee qaaradda Afrika. Taa macnaheedu waxa weeye maaha ammaan u soo noqotay ama magaca Tala Soom kali inay lahayn, waa magac qaranka leeyahay, qof kasta oo qaranka ku abtirsadaana uu ku faari karo. Marka taasi waxay markhaati u tahay kaalinta aynu kaga jirno iyo tartanka tiknoolajiyadeed dunida iyo kacaanka tiknoolajiyadeedba inaanu meel fiican kaga jirno. Maanta iyo goobtan aynu joogno iyo waxaynu ku talagalay iyo waxaynu la nimid iyo waxaan ugu talagalay bulshada halka joogta inaanu maanta usoo bandhignaana waa arrin kaloo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan ee maanta aan doonayo halkan inaan ugu bishaareeyo dadka ka ganacsada tiknoolajiyadda ama ku shaqaysta ama shirkadaha yaryar ee ICT solutionska keena ama ku shaqeeyaba, waxaan maanta halkan uga helnaa adeegyo badan oo ay ugu muhiimsan tahay inay si fudud ugu soo xidhmi karaan SMS gateway-ga Tala Soom. SMS gateway-yada haystaan shirkadaha yaryari oo ay wax ku iibin karaan isla markaana ay fariimaha ay dirayaan iyo ay marsan karaan. Sidoo kale waxaan ugu diyaarinaa IBI-yo iyo inay sistamyada Tala Soom ama financial systems KZ ama sistamyada kale Tala Soomba ay ku soo xidhmi karaan iyaga oo ay u fududeynayso maadaama ay yihiin shirkado tiknoolajiyadeed online-na wax ku iibinaya. Inuu qofku wuxuu iibinayo iyo siduu iibinayo iyo sistamyadaasi inay online wax ku iibinayaan ay ku soo xidhmaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye imika waxaynu ka baxnay kacaanka tiknoolajiyada qaybteedii hore. Awal waxaa lagu qofka ibnaadmiga ayaa tiknoolajiyada isticmaali jiray, laakiin imika waxaa wada hadlaya waxaa loo gudbay Internet of Things. Waxaa la yidhaahdo ashyaabaa wada hadlaya, ashyaadiibaa wada hadlaya. Marka in sistamyadu wada hadlaan oo sistamka aad ifrom garaysatay inaad ku shaqaysataad rabta oo sistamka igi la hadli karo, wax ku iibin karo, mid kale aad wax kaga iibin karto, aad ku xisaabtami karto adigoo gurigaaga jooga ama adigoo xafiiskaaga jooga ama adigoo haddaad doonto waddankaba ka maqan inaad shaqaysan karto oo shaqadaada aynay istaagin, waa solutionska maanta halkan idinku soo bandhignay. Sidoo kale waxaanu idinku soo bandhigi doonaa waxa la yidhaahdo next generation of mobile payments, nooca labaad ee mobiladu wax loogu iibiyo ama wax loogu bixiyo. Taasaan idin soo bandhigi doonaa. Waxaasoo dhan waxay anfacayaan ama ay ujeedadu tahay in la gacan qabto oo lasoo kobciyo shirkadaha yaryar ee tiknoolajiyadeed soo koraya. Businesska tiknoolajiyadu maaha in cimlaaq ama shirkada weyn oo keliya ay korto, laakiin waxa weeye in shirkado yaryar oo badan oo tiknoolajiyadeed oo hadhow qayb ka noqon kara shaqaalaynta ama employment-ka waxa la yidhaaha, sidoo kale qayb ka noqon kara horumarka dhaqaale ee dalka in la sameeyo, oo ninka dhallinyarada ahaa ama inantii dhallinyarada ahaa inay aqoonta baratay ayna noqonin mid markasta raadisa inay cid u shaqayseen ay gurigiisa ama gurigeeda ay ku shaqaysan karto, iyadoo hooyaa iyadoo ubadkeeda koronaysa iyadoo carruurteeda koronaysa, inay sidoo kale ku shaqaysan karto. Solutionada u fududeynaya baanu maanta insha allahu tacala idin soo bandhigaynaa. Waxaana rajaynayaa dhallinyaro badan oo aqoonta tiknoolajiyada baratay ama intay develop gareeyeen sistamyo ay ku shaqaysays lahaayeen meel ay ula kacaan iyo qaab baynadka loogu bixiyo garan lahaa, inay maanta insha allahu tacala aan ka heli doonaa sidaanu horeba ugu gacan qaban jirnay amaanu dhaqaale ahaan ugu bixin jirnay dhallinyarada tiknoolajiyada baratay ama aasaasaya amaamudaya shirkadaha tiknoolajiyada yaryar. Waad ogtihiin oo labada socota barnaamijka hay-adda Innovate Ventures aanu gacanta weyn dhaqaale ka geysano. Ujeedada ugu badan waxa weeye in la kobciyo oo la koriyo oo la helo shirkado yaryar oo tiknoolajiyadeed oo shaqada qabta. Dabcan wax weyn bay noo wada tahay, qayb weyn baynay noo tahay. Sidoo kale waxay magac u tahay maamuus in dhallinyaradeenna baratay tiknoolajiyada ama aqoonta wariya ama ganacsiga baratay inay kuwa tiknoolajiyada bartay intay iskaashadaan ay dunida wax ka iibiyaan. Markaan ka hadlayo shirkadaha yaryar ee tiknoolajiyada, ujeedadu maaha inay Soomaaliland oo kaliya wax ka iibino. Qofka ku shaqaysanaya online-ka ama ICT solutionska ku shaqaysanaya dunida meel kasta oo la jooga wax ka iibin karaa. Meel kasta oo qof dunida meeshu doona ka jooga ayuu wax ka iibin karaa. Keliya waxay ku xidhan tahay in mitharkii waxaa lagu gaarsiin lahaa qofkaasi ibsida in la helo. Tiina imika waxaynu leenahay marmarana DHL iyo boostooyin kalaa jira, siyaaro badan oo kale waa lagu diri karaa. Dabcan waxaan maanta soo dhaweynaya marka dhallinyarada tiknoolajiyada baratay ama shirkadaha yaryar tiknoolajiyada inay ku soo dhawaadaan adeegyada cusub isla markaana ay ka faa'iidaystaan si ay u kobciyaan dhaqaalahooda. Dabcan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.